بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعن أو ونكسين داود يا شيخ قيمة هي غاية هم دونو ملك صوت نجد داون سان دون ذا تعالى ذي ذا ومركل يتي في جنة سمسن وبرنامج قارو كوس أبسن ما أنتوا هاي لحية لباتن كتشون لبذا كوني يوسان تك لبذا كوني سدح تبانك أو كوب يجن مالنتي أي قاتن حرية قبل ذي هراء وقوي سوماليا أو أه مالنتي ورسي عالم سوماليا اللي تاجو هذا ما أنت عندك تشون مقدار لندن oo meelo badan laga xusay maalinta ayaa waxaad moodaa in 26 Juun ay noqotay mid xusuudeeda iyo soo hadal qaadideeda iyo waliba weynanteedu ay noqdeen bariyahan dambe mid hoos si dhacaysa iyadoo aad moodo dhinaca Soomaaliland waliba oo goboladii bariga xornimada qaatay ahay ay maalinta kale 18ka May ay hareysay oo maalmahaasi aad moodo in 26kaasi is qirayaanba hadaba waxa halkan maanta jooga oo ka hadlaya dad arintaas 26ka Juun iyo Soomaaliland iyo waxa loo weyneen waayay bal arin ku saabsan iyo waliba mowduuc kale oo badan aan ku hadli doono iyada uu jooga halkan ninka aad wada garanaysaan waa Saciid Maxamuud Saciid oo Saciid indhoola loo yaqaano oo isagu ah nin caan oo abwaana oo maxay tahay gabaya oo mujaahida oo waxyaabo fara badan Soomaalida ku taqaano waliba waxa isna fadhiya Sultan Cabdirsaaq Haaji Aadan oo isagu ah Sultan ka soo jeeda boqor ah oo deegaanka Jigjiga iyo waliba meelo badan oo Soomaaliyana ah boqor dhawaan la calaamay saaray iyo waliba Cabdiyan Maxamed Cabdi Nasir Sheekh Aadan oo isaguna ah shaqaale salaad oo naafada isagu ah ururka naafada ee Saciid madaxda u yahay isaguna agaasime ka ah marka dhamaantiin waxaan leenahay ku soo dhawaada barnaamijkan Somsaad iyo London maanta aan kaga hadlayno marka ugu horeysa 26kii May 26kii Juun halma hadalku ma jiray waxa loo weyneen waay aan ku bilowno Saciid indhool oo isagu balaarintaas inoo sharaxa ku soo dhawayso Saciid bismillaah walhamdulillaah summa salaatu wassalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam nabigeenni maxamed ha nabadgelyo in xariis korkiisa ha ahaatay horta nabigeenni ku saleya dhageystayaashii intina joogta allahumma salli ala sayyidina maxamed wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alle waa maalin barakeysan ilaahayna khayr nasiyay oo laga joogo 13 guuro ilaahay waana maalin gilgil adduunka ka jiro allah waxaanu ka baryaynaa inuu sanadkaas bishaas caawadaas sanadkii horta khayr nagu gaarsiiyo maalin oo barakeysan bay ahayd kuwa xaqirana ilaahay uu garansiiyo inay nuur ahayd kuwa weyneeyana ilaahay uu abaalka siiyo anoo Saciid indhoola horta anigu anaa ismagacaabay dad badanna waa magacaabi doonaa ismagacaawguna dadna rag waxaan ku jiraan baan ahay waxaan ka codsanayaa dhaqabayaasha lagu qabayaasha dhageystayaashu inay si yar oo qiimo leh ii dhageystaan moor aan ahayn nin indhala oo tusbaxna gacanta ku haya malaa tusbaxan dadku baryahan waa naceb yihiin sheeka dambe xagga dambe tusaale u yahay u lawaad aragtaano indhoolihii bay u tahay astaan indhahaygiina waad aragtaano naafadii bay astaan u tahay haddaan xaggii mahad celinta u soo noqdo ilaahay baa horta mahad dhammaanteed iska leh waxaan kaloo u mahad celinaynaa haddaanu Soomaali nahay waxa la wixii na caawiyey gaal iyo muslim ba ilaahay wanaag noogu soo dhiibay jasaakallahu khayr baan leenahay kuwaan muslimkaahayna wax leenaha allah soo hanuuniyo hadaan mawduuca axmedow gooni kuu salaamo adiga moor aad caaway labadeena dagaalkuna dhex mari doona inta badan boqorka oo aad magaciisa khalday waa boqorka madaxweyne dir 3 sano ayuu abaabulku socday London buu ka socday wuxuu ku bilowday dhaqdhaqaaqii Soomaaliya ka jiray doorashadii dambe qabiil walba waa kiis agaasimayay qabiilka dir reerkii orodka uu ahaa ugu faraha badnaa ayaa soo agaasimay annaguna haddaanu nahay beesha direed iyo qabaailka kale oo dhan waanu u ducaynay wuxuuna ku sii socdaa Addis Ababa Allah nabadgeeyo waxaana magaciisa la yidhaahdaa Cabdirisaaq Haaji Aadan ya Muuse waxaa dhinacna waxa iga fadhiya nin dhalinyara oo adeer u ahay oo aan rabo biidni Ilaahay tabaaraka wa tacaala ururka Hooyo Disability Action Network abaabulka ay wado waxaa ka mid ah wasaaradda naafada iyo agoonta waxaan isku dayayaa mar aan indiraahay wiilkuna aan adeer u ahay inaan wasiir ka dhigo waa in kaftana adigana aad baan kugu mahadcelinayaa Maxamed Deeqna aad baan ugu mahadcelinayaa Somsat oo inantii Ifraax Cali ee wareysiga dhowr bilood ka hor iga qaaday oo xariga ii sii daysay dhinacaan xabada doona baan u riday
horta sideed horta Allah ka dhigo duruf awgeed baan beemigaam u tagi waa reer beemigaam waa salaamaya soomsaad oo dhan waa salaamaya madaxa soomsaad waa maxamed axmed dubagale waa salaamaya waxaan leeyahay fikrada aad keentay sanadkeeda Allah ku siiyo dhalilaha yara ka dhimana mid in doolayaasha iyo dumarkeena afada ka qaata Allah ka dhigo waxaan ku leeyahay said abti thank you very much and waxaan kaloo salaamayaa awowgay ma ilaawin abdi nasir xarago oo isaguna aad iyo aad uga qayb qaatay waxaan ka codsanayaa moor mikrofoonka isku haysano inaad baarqaban caawa iska dhigayaay aad ii ogolaato oo aniga soomaali noo kala dhex baxdo oo ciddaan bukhrana ama ila diid ama soomaali ha diiday aad soomaali u soo u bandhigto hadalku waa dheereeyay maantay waxaan ku furayaa aayad quraan anigu quraanka ma akhri jiray saad googtay gabayo iyo suugaan iyo shahaado sida geel qodaxda looga saaray sheegay jiray soomaali axmedow maantay tusbax baa halkan ka muuqda waxaan ku furayaa wa kaadibina alqayd wa afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin aayad quraana gabar adoona oo muslimad ah oo nin asxaabiyo weyn u weesaynaysa ayaa karligii wuxuu kaga dhacay halkaas dabeetana dhiig baa ka yimid saas uu eegay wakaadibiina alqayda bay tiri aradoodii waa qariyay buur wacaafina cani naasa jikii hore way ku guulaystay la soco wacaafina cani naasa waa ku xoreeyay buur dhiiggii waa ka cafiyay buur ila dhiig baa dhibaata geysatay wallahu yuhibbu almuhsinin waa ku xoreeyay buur maantay waxaan rabaa inaan arintaas xoogaa dul istaago idinkuna aad ii ogolaataan waxaan u dul istaagayaa caafis baynu u baahannahay maanta qabaailku inay iscafiyaan baan u baahannahay madaxda khaldantay in la cafiyaan u baahannahay dowladaha dariska ee khaladaadka naga galay inaan cafinaan u baahannahay wanaagga ay noo galeen inaanu ka mahad celinaanu u baahannahay waxaan rabnaa iminka tusaale ahaan ninkii loodhan jiray xasan daahir aweys xalay saddexdii baa la qabtay v o a baa soo gudbinaysay waan dhegaysanayay barnaamijka hagafaa oo maxamed cumar aanu saaxiibnahay baa soo tabinayay baarleex baa gacanta ku dhigay buur ma wax dagaalaa dhacay maya buur aad baan u farxay ma waxaan ku farxay odaga dadna mujaahidka u yaqaanin dadna wax kale u yaqaanin ee lasoo qabtay ma waxaan u farxay dhiiginuna ku daadan qabashadiisa ma waxaan u farxay hagafaa hadalkiisii ahaa meeshan yaa ximan iyo xeeb waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka soomaaliya dowladda ayaanana xukunta ma hadalkaasaan ku farxay waraysiga dambe noqon doontaa anse waxaan codsanayaa codka dib baan udhigta waa kugu soo dhaweeyey axmed kugu soo dhaweeyey waayo codka dib baan dhigana aad iyo aad baad u mahadsan tahay saciid bal imikana aynu weydiino dhahdiis ku saabsan iyadoo saciid uu 26-kii uu halkaa bal usoo noqon doono iyo wuxuu bal waxay usoo yaraatay cabdirasaaq xaajaadan oo boqorka beesha direed بسم الله الرحمن الرحيم marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa mahad dhamaanteed ilaahay wa iska leh subhanahu wa ta'ala kulankeenana inoo suura geliyay intaa markaan ka soo gudbo saciidkay saciidin dhool oo ayaan isagana mahad gaara u celinayaa oo abaabulka iyo isku soo dubaridka iyo taladan maanta meesha ka muuqata aad aragtaan noo muxuu ahaayey aad uga qayb qaatay tan xigta waxaan mahadgaar oo kale u celinayaa tv-ga Somalisat intaa markaan ka gudbo dad badan oo mahad u celinaya oday dhammaan oday dhaqameedyada beelaha direed oo dhan ayaan iyagana mahad u celinayaa markaan intaa ka gudbo su-aashaadaad weydiisay ee ahayd muxuu ahaayey maxay hoos ugu dhacday maalintii ay calan soomaaliyeed la taago gaar ahaan gobollada waqooyi kolley waxuun baan isleeyahay duruufo badan oo iska jira awgeed waxaa laga yaabaa dadkii markaa calanka qaatay waxoogay in ay 18 May ka doorbidaan waanaanu dareemi karnaa laakiin waxaan rajaynayaa in ay kuwa xiga ay ka soo rayn doonaan insha allahu tacaala taa intaasaan kaga gaabsanayaa tan kale anugu horta waxaan matalayaa waxa weeye waa dhaqan
siyaasadna ma rabo inaan baabkeeda galo. Anigoo matalaya Baqor beelaha direeda oo maanta ay tahay waxay farxad weyni ah in meesha ay maanta beelaha direed ay gaareen dad ummad saas u ballaadhan oo intaasoo qabiil leh oo intaasoo dowladood ku kala firirsan. Waxaan qiyaasayaa tirahaan iyo hadaan dib u fiiriyo sanadada ay kala maqnaayeen beelahaasi, waxaa lagu qiyaasi karaa ilaa 500 sano. 500 sano dadka intaasoo dowladood ku kala nool, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay muxuu ahaayey Itoobiya, Kenya, Soomaaliya, Somaliland, barashadeedu wax kolay wax yar maaha. Laakiin horta xilka la isaarayna aad buu u weyn yahay. Waxaan si aad ugu codsanayaa odayaasha laftooda in ay xilkaas iga fududeeyaan oo muxuu ahaayey hadday noqon lahayd xag talo, hadday noqon lahayd muxuu ahaayey isku soo ururinta ay igala qayb qaataan. Soomaalidu waxay ku maamahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Gaar ahaan deegaankan waan ka soo jeedo, Kilalka Shanaad, iyagana madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan isagana ka codsanaynaa in uu dhaqan ahaan wixii kala gudboon uu aad noogu soo dhaweeyo, wixii fududayn ah ee dadka isku soo jiiditaankiisana qaybtiisa ka qaato asaga oo mas-uulka ah muxuu ahaayey dowlad deegaanka Soomaalida. Taa intaa markaan kaga baxo, waxaan ugu baaqayaa dadka isku soo hiloobay ee intaasoo sano kala maqnaa, uma baahna wax carqalada in la geliyo. Waxay u baahan yihiin wax isku soo jiida. Haddaanu maanta dhexda u xidhannay oo dadkii la isu keeno, war annagu siyaasad shaqo kuma lihin, mana rabno. Hadday dowladda Soomaaliland tahay, hadday tahay dowladda Soomaaliya, labadaba waxaan ula shaqaynaynaa ka dhaqan ahaan meel kasta oo muxuu ahaayey ay beelaha direed degan yihiin. Taariikh ahaan anigoo kulli barnaamijka sidaan umalaynayno iyo waqtiga iyo mowduucaan isma laha, waxooga yaroo taariikh oo kooban baan soo qaadanayaa oo gaar ahaan beesha anigu aan ka soo jeedo ee madaxweyne direed. Waa qabiil aad u tiro ballaadhan, gaar ahaan muxuu ahaayey waxayna aad ugu baahsan yihiin ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo kan Itoobiyada kale, hadday noqoto Kililka Oromada, hadday noqoto Kililka Axmaalada, hadday noqoto meel kastaba way daadsan yihiin. Qoomiyadahaas badankoodu meeshay ka soo jeedaan waa kusoo yihiin. Waxa aad u weeqay oo taariikhdoodii qariyey boqortooyadii Axmed Guray markii ay duntay oo isagu ka soo jeeday beesha madaxweyne direed, gaar ahaan Igo qabiilka la yidhaahdo, oo maanta laba beelood u kala qaybsamay oo qaybna ay Jaarso tahay, qaybna ay Kisho, laakiin hal qabiil ahaa. Axmed Guray markii la dilay, waxa ay taariikhdu hadda xusaysaa in muddada hadda laga joogo in beeshu ay tawfiiqdeedii iyo karaamadeedii iyo wixii ay Soomaali ay lahayd diiwaankeedu lumay. Kaalintaasna waxa gabay waxa weeyaan beelaha direed, gaar ahaan reerka aan madaxweyne direed ka soo jeedo. Waxaan aad iyo aad hadda uga cudur daaranayaa dirka kale ee degan Soomaaliya. Waxa weeyaan dhibaatadii ka dhacday marka aan tilmaano oo si aad u tilmaano, hadday dagaal tahay, hadday muxuu ahaayey tahay khasaarihii 20 sannadood ee soo dhacay, waxaan u qirayaa inaan anagu mas-uuliyadeeda ugu weyn aan lahayn ka dir ahaan. Sababtoo ah waxaan taas uga jeedaa waxa weeye mas-uuliyaddii annagana saarnayd iyo wixii aanu ka qaban karaynay isa soo ururintayadii baa meesha ka baxday. Marka Soomaaliya inay duntana taasaa keentay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wixii ka dambeeya qaybtayada aanu ka qaadan doono haddii Ilaahay idmo. Waagaag
وقرتي سلطان بقر وقرتي واتي تلو اسمه الملانيان ونوي من دون محمد وسوي نافضة ماذا حضر كمدة سعيد بن ولي كعلني يا واي سعيد واحد تاين أربط مثلا هويو disability action network هويا ذو ما قدرتي يا بيو هراتي رسو هويو أما أنت يو حاسة كوتشين وواتشين محاد مركا أو دورته هو يضا يمجع عن حومة تلي هو يو ديسابيليتي أكشن ندوة محاد أوركا نفض أوراس مجع ومجع الذهبه لا تلخضر إلى هي قريب وهرتها على نواجه ما هنقيا هو يو هو يو هو يو هو يو هو يو وهو يدين لما يا هو واحد نجود الحياة واحد يقول حسم هو يو وحنا ما دميسو حلب يقعد تيسو ما لذي كلا أي قادم ويدي رجي قادم وعي markay silicday la dhibaatootay naafadi shanteedii wiil ayay midba meel caloosha ku soo taabata hooyo ana fayeen waxaan aaminsanahay baan sheegaya nin walba la wareystana wuxuu aaminsan yahay uu sheegayay yar maxamed iyo qaxmadow hooyo shanta wiil uradkeedu waa Somaliland weeyaan oo koraysay xurriyada dad qiira leh oo sharaf badan oo ilaahay uu deegaankoodana deegan ka dhigay وعصب يو وقباد يو معدن يو اي كو آسان تهي يو وحوال بيشدال وكو بيري وبيئد واكل الدوان تهي دي انا عبدالله حسنا كفتنه نين دينتيا نين دوبي تهي وحسما داما نين دلما يقول كو قشي ايان ديمان نولين وحوويان سير سومالي لان وحي قبين او سياسيون تودو قبين بريقي خوري wixii la gabay lixdan ki ma caaway oo aanu fadhino waxay dadka shicibka ay ku qasbeen huu aan kuruug hal la geeyo hal la isku doono mooran uradkiinahay qiiradana dadka ugu badanahay oo meel deegan kulul ku noolahay oo dadku caadi fiihiin shanti aan isla raadino ninka la yiraahdo wad garanaysaa Ibrahim Galle Allahu naxariisto ee caanka aha gabayadsi waxa kamid aha qoys qurad dibiradi waxaan ka door biday duubiga shan lagu cunaa shan ma taqaana waa shan tan wiil maxamedow waa isla inay raadiyaan siyaasiyiintu waxay raadinayaan xaj Ibrahim iga cimrigiisa la dheereeyay ragii lamid ka kale waro aanu waxay raadinayaan aanu cadad bixino aanu yar u kaadin oo aanu tashano may filayn koofurtan huursanay oo siyaasiyiinta ah ee talyaaniga gubeystay iyaduna isku mashquulsan ismaayil ahayn da waydiin fakarayaan ismaayil ahayn waxba idin ogalaan maayaan hal mar umay diyaar saare way geeyeen wax shuruudana kuma xirin dhabarka loo jeedi oo waxa isku haysteen waliba laba qabiil haw badnaadeen xubnaha ugu waaweyn wanaa maxaa doonaysan baa lagu yiri waxaanu doonaynaa mid wax kale idin raaca ya Soomaaliyo halan doonayna ilaan la wala qiraa eriga moqta meel ka noqdaana ma hayaan shicibkaana khasbay wallahi waan idin dilayna baa la yiri horta maalintaas qiirada leh ee halganka loo galay ee loo soo dhintay ee ingiriis dalka laga saaray oo ahaa gumeystay ingiriiska dimuqraadiyada sagana baray ingiriis baan caawo joognaa boqoradda ingiriisku talyaaniga ka dhaqan fiicnaato haddana gumeystay ahayd diin kalena way wadatay dagaalkaas ay u babac dhigeen inay danahoodi ka tashtaan oo oromisay inuu nimanka niraahnaana siiya oo shanta Soomaaliya isla doonaynaa inay nimanka maxaa shuruud ku xidhnaa lama oranay inta calankii siyaas la yiri sareeyo manus qaamo aan sidii yahay eege kaana siib kana saar eeg actually kama garan saa utima abdallaha ayaa la saaray waa la dhuftay ilaahay dartibay u qaadeen dadnimay u qaadeen soomaalinimay u qaadeen loomara kala harin beelaha Soomaaliland degani hal qof oo u kala haray ma jirin xamar markii la geeyayna day wixii dhacay baa ka dhacay dartay ila runta la sheegay Soomaagt wax cidlaa la soo taagay waxa la sheegaa in la yiri wadamanku waa khaldaan khaldaan maxay ka dhigatay mataqaana de wuxuudii may haysana wala soo ordeen horta af Soomaaliga ma faanti markii ba in dib loo xisaabtamaa dhalatay marka hooyadani shanta wiil dhashay ee Saciidin dowle afayeenka u yahay midnimadu wuxuu rumaysan tahay inay ku iiman karto hadda u fiirsay erigaas meel ku qor inay midnimadu ku iiman karto in uu calanka la qaado oo isagoo bilaash shuruud hargeysa la geeyo oo wuxuu waa warqade kan baluuga ala baluug la baluug la lugulay adeer ta baluugnu waa warqade
ما يفاتي ليرادي هرجيسة كه الشهادة نقادنا هنا وطن كورونا الصومالي هلق دقو من نمر أيامكو إيمانس الصومالي ما يفاتي غير الصومالي لأن هل بعض سيقول ذلك مركب كابتن وحيد هذا أنت نيو ونافك إيش صار كفر أنا ده أنا بري بانستيل نار تالله كغرو ورت ما يفاتي سياسة حاجة صحبة ما يفرق جلين ما يدق دقاقين ذاتك واحد وش يكين أتين مي أتين مي والله ده ترى رجيك قول أنت كم ده هذا إن أنت حد كان حدا صفر ترسو قرن تينا ku talin maay ii talin mees wada tashin maayna ay ka dhacday in ay inta kala guran maamulaan bay ahay qaldka sa koofurta hagaas imka baranu Soomaali baan ahay waxaan codsanayaa eriga in aan layga jarin adii sababaan u joognaa waa maalintii siyaasad bar laga saaray dalka waxa dhinaca midigta fadhiya abqarigi weyna ee ninki la yiraahdo qaad bijir qaadi adii sababaan u joognaa Ethiopian passport baan haystaa migistan ka qaatay waxaan u boqolayaa Saudi Arabia si aan u shaxaato indhana u raadsado waa Saciidin Doole la soco wuxuu yiri Saciidow Saciidin Doole ma ogtahay buuri arin baa ku sheegaya meel ku qorbur hadal banaanta reer Sheikh Isxaaq Ilbaxnimo ma habuur aan muslaanta hawiyana doqoniina ma habuur waxaad arki doontaa saddex shaqo kadib iyagoo dowlad ku dhawaaqay oo SSDF ilaaway oo SSLM ilaaway oo SBM ilaaway baad arki doontaa buuri dabe tiray ilaahay qudradiisa been ma sheegay wuu nool yahay dhowr cishe kadib Cali Mahdi baa ku dhawaaqay Allah uu nool yahay waan Soomaaliyeedo adeerkayo aad baan u amaanaya wuxuu yiri halganku wuxuu ka soo bilowday koox furmudu af Soomaaliga u fiirso aadna wagu mahadcelinayna mujaahidiinta iyo dadkii waxaan odayada ku codsanayna yah day wuxuu codsaday day wada garayna magta markiiba dadkii waa jiq ma la noqdo eg waa in loo taga dawo marka la rabo haday siyaasadda imika boqorku horta ana boqray waxaanu boqray reerka uu sheegtay inuu ka dhashay si uu Soomaalina u daweeyo Itoobiya oo dalka aan wada leenahayna runta ugu sheego Soomaaligaa ma faati reerka uu ka dhashay magaalada imika Abdiyaashay isku haystaan Ismaayo waa reerka ugu badan dib baan ka hadli doonaa uu degdegay sidayda anigu deena suufiyo dhinac walba u ridaya baashe astaantaas jirtay ويجي شيء دقدقى وتصبح سبحان الله أهل السنة إسكاله خلاص كون أهل السنة كشيء حبكت سوامي إسكوا إيش أهل السنة إتسموكت يانا أضيك هذا درت هذا إتسموكت أهل السنة خلاص كون كوبات بيلادة صوبت أول دنتو إذا أسكون مش خصني ولا بعلم ومال صرت أو حير وعلى أنت صوت هذا ليس وشيخ ساق ويد صوت سلامي عبد قد جيران يشلون لك صباحي أيكم مشغولين إلا ودد ما أنت على صوت هي موكت وحنا مركي اللي متجران هوس بيودع خلاص كيف إيش حبكت سوامي إسكوا إيش بيعهاي ama ahmed iyo han noqdeen ama saalih iyo han noqdeen ama qadir iyo han noqdeen ama saciidin doola han noqdeen waxay ahaayeen dadka wax isku hayo dadka dhaxeeya oo wax dhaqan dadka ku dhaqan hada eriga u fiirso dhaqan dadka ku dhaqa suugaana ku maxaba galiya iyo digriga rasuulka Soomaaliga ma fahanti oo kamid yahay ragad garanaysade sheekh Hawais bin Ahmed radiyallahu anhu ilaahay amrigiisa ha dheeray ma fahanti walaalo waxaan idiin sheegay macnaha xabagta Soomaaliya isku haysay waxay ahayd baan ku yiri dir oo daaroodna dhalay hawiyana daadi ka yareed u yahay inta kalena waxay la dhaleen imi reer kale raxweyn waa reerka Soomaaliya ugu reer ka maqan ma jiro waa qani waxay qani ka yihiin dhaqankii iyo kala duwanaanta iyo quality hadana af gooni leey reer beesha sanad of imika 5 pal waxa loo jira half imika buuxsantay Allah si buuxiyay heerade iyaduna cid walba isugu jirtay isugu jirtaa marka waa dad kala duwan ma fahmi sab Soomaaligaa marka dir moor masiiba dhacday in badan calanka hayay oo daalay oo tuurta laga jabiyay heerade uu dubay madaxweyne dir baan calanka hayay imikana inaan dib u soo nooleyn aan rabbiin Ilaahay taala boqor kana ana boqraday anoo ah magac kala la baxay ma ku sheegay mise baran kaaga dhiga ana sayidun wa saidun wa Soomaaliyun baan la baxay wadanki magaca sayid ma maqash allahumma salli ala sayidina muhammad ya Soomaali loo baxo la horay u horay ma taqana ya ninki abqariga ah xaliyaha badna ee magciisa garan san maane wa in Abdullah Xasan khaladaadkiisa waxaan ka jecelahay anigu saxiisa in lagu soo celceliyo sababtoo ah nin rag waxan labo aha ninkuna haddu han leeyahay waxana uu diminayaa waxna uu dhisayaa tay lin nabi maha alayhi salatu wa salaam waxaan idin sheegayaa hadalku waa googo ayaa sad dib u kasoo wada noqonaya ay reerkaas dir la yiraahdo Djibouti afar boodo ugu dhalay baa la yiri uradku waxaan ku roo madaxweynad
oo dega Somaliland ila iyo waxay ka degan Ergaabo dad isuna ka wayrto wuxu dhashay waxaan isleeyahay baasha nimad u san nimad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa heerdi 72 u dhashay anuu 6 in yar baan ahay kasoo aan dubarkii aan jeclaa inay maqlayn hordu mar iska dhiga tirerigaas en ila halkaas degan gurgure wuxu dega xoogiisu meesha la yiraahdo dir dhabe ciise magacadu day wad garartay ciise oo gurgura kursuush bay leeyeen heer ciise ma maqashay ciise waayo waa madoobad ciisaha madow ee khalqiga kaliya mooday waa badawnimada dirka lagu yaqaan de dadku waa wada ciise ku leeyahay yah ee amalkooda cadeeyay ma fahamsa ciise madoobe oo ila ila iyo ad soobaagteeda ila Djibouti ila Somaliland ila meel bayala en wa amaanan anugu leeyahay de waxaan ku waxba Soomaaliya isku haysay ma fahamsa walaalo sharciga ay leeyeen xeer ciise ma maqash ciise waa wad ciise xaaradda isma dheera balka war qabiil Soomaalido yiri ma maqash waliga haddana waa badwaantaasti araga ar muxuu yiri bay ku leeyeen intay faanaan hatta saddex nin oo dhaqanka noo akhriyay uma soo diri karaan xamar horta may fantaab Soomaaligaa wiilki curadkaan deewaanii ku sheegatay ki qabaalkan degan meesha kan ugu dheer ee curadka ah waa reer Sheekh Saaq Sheekh Saaq bin Ahmed magacyada waa la bedelaa adigaana iga markhaati qabaal badan arab ku dhufan maayo imi ka dana badan oo kala duwan baan leeyahay ii door dir weeye haduu duul la soo kiciyo horta yaa la daah waa la yaab dunja habar magaalo haduu ma fahmis horta marka dirki magaciisa ba hata khald ku dhacay qolada iyadoo suraha loo yaqaan aan kaftane ee mudug iyo ilaa iyo degta ergaabo ilaa iyo ma fahmisa ilaa iyo garowe ilaa iyo degta ilaa iyo meesha ugu dambeysa een afmadu oo qubayska iyo nimanka la yiraahdo Cabdalle iyo adeerkood iyo ragaas kamida ayaa horta magaci tuurta si saaray ma fahmisa horta markaas marka ciiso u tagto waxa dir hadaas sheegto war dadku waa wada dir dadku waa dir iyo daarood ee dirkana seegina samaxuu yahay qolaas horta magaci si haysi marka dir waxaan qiraya oo igu walaahaya dumista ay dumeen ka sokow in ay is garan waayeen kowde inay ilaaween ba kure inaanu ku faani karo reer diro intuu dulmi galay isagoo aan la dulmin boqolkiiba boqol aan waxba la kala harin ma jiro wanaagga waa lagu faanaa ma fahmisa horta khayrkana waa la sheegtaa marka curadka waxaan uga dhigay dirnimada maaha hooyana waxay uga dhigtay curadka Soomaaliland dirnimada maaha Allah ka dhigay marka nasiib darada iyagii ku dhacday siyaasiyiinta waxaan ku yiraahdaa Cabdiraxmaan Tuur baan ka soo bilaabay nin walba taariikh si in yar waa ka sheegi doonaa war dadka ha ku shubin aan ku yiri Britta wixina ka shubi karin yah ha ma fahmaysaa horta marka Soomaaliland waxaan ka codsanayaa in ay ka sheekeyso maal gelisana calankii ay qaadatay maanta aanu joogno dibkii ay kala kulantay wanaagii ay ku faanaysay iyo maanta oo filinka lagu lifaaqo kan dambe ee ashahaad ku qorantay qodobba tahay taas koonfurtii loo tagay laba qabiil baa baarqabka ahaa xamar shan xaajiba xukumi jiray laba daarooda iyo laba hawiya iyo mid dira oo jilibkan ka dhashay reer agoona ilaa faanka waa loo geliyay duqcaawad baa loo oran jiray marka laba albaabay leedahay laba shan taas saddexdan qabiil u kala saxiixa inta kalena waxaan intaas u bay hoos manayaa horta ma fahantay waxa weeyaan taariikhdii Soomaaliya waxaan codsanayaa in la ii ogolaado nin walba oo siyaasiya oo Soomaaliya waxbu khaldan asa waxa lagu kala fiicnaa ninna boqolkiiba konton buu wax khaldan ninna soddon buu wax khaldan nin walbana awrkiisa wuxuu ku kacsan karo mid diin ku kacsada ma fahamsa mid ku kacsada qabiil mid ku kacsada mabda loo soo dhiibay mid wax qurxiya hoosta ka madow mid sida ay tusbax soo qaato qadriyaho isiraada walaal chaans ba banaan maanta qoladii itaxaadkii dhalinyaradii ba jabtay ee chaans ka faa'iideysa waa kaftaa inaan moogtahay iyo mid dumar ku kiciya codad ku heshay mid walba horta awrku waxba ku kacsada Allah saw waxaanu ka baryayna isbeddel ba maanta jira Nelson Mandela Allahu naxariista ma oran karo asan ninka raba inuu bedelana dalka markuu qabtay misaal waxa laga filay ma taqaana intuu qadbaday adigu ingiriisi ba ku macnaanay idinkaas xidhi doone adigu waa ninka cadaan moogtahay aniga tahay buur aniguna adigaana adigu aniga la'aantay adiga ma noqon karsi aniguna adiga la'aantay aniga ma noqon karo one man hal nation baan nahay magaca iyo bilada maantaas uu ku helay Soomaaliga ma faatinaad yar marka wixii bilada lagu helay in lagu faana xaq baa loo leeyahay khaladaadka laga faa'iideysana xaq baa loo leeyahay adiga waxaan ka codsanayaa maantay
lambar 2 alankii wiilkii labaad ee ku xigeenka ayuu noqday koofurteedii huursantahayd ee Ilaahay garanaxay ee kanaacadii aan sheegayay iyo beeratadii iyo dhaqamadii kala duwanaan lahayd ma fahamsa walaalo kala qiiradii de qoyga ilaa xagga ka xiga de xamar waa qoyi uu moqtay qiiradina ma ilaheen baashi way duntay nimba dulmi wax si saaray nimba wax buu si saaray alana waxaanu ka baryaynaa imika iftiimaysaa ku is cafiyay inuu ka dhigo hadalkana waa dheereeyay waad maadsan tahay waa kugu soo noqon doonaa waxaad ma dhowta waxaad ii sheegaysay inaad mujaahid ahayd oo SNM aad ka mid ahayd ururkii SNM si madaxweyne siilaanyana aa istaqaanin laakiin aan duca kaamil aan si aanad u ducayn maxaad ugu ducan weyday madaxweynaha oday reerkayaga ayaa hal wiil buu lahaa may fahanti wuxuu yidhi aabow kuma habaari karo oo igama go'did kumana ducayn karo oo igamaad galabsan buur ilaahay oo ninkii ugu taariikhda badnaa ee ku dhex jiray naafada ahaa wasaaradda naafada iyo soomaalida oo aanin badan guubaabiyey inuu magacaabo ilaahay ma haleelsiintee may fahanti horta in marun aabba la yidhaahdana waan jeclaa oo ilaahay igu ogjee warkuma ku dhacay inuu markii uu baaray tagayay dirbu awr ku kacsaday dirkii inuu kiciyo hadduu koofur joogay hadduu qooyi joogay ilaahay ma haleelsiin ma fahamsa walaalo ee qalbu xidha oo soomaaliland ma goy kartaa inuu meesha la fariisto ma fahamsa walaalo dadkii ku hareereysnaa iyo duufaankiisu uu kala xaliyana waa nin oday ahay marba dee oo ha qaado ansade ammaan weyn waa inaad adeerkayga ma kasban ma fahamsa walaalo anse waxaan ka codsaday oo iminka dowladdu ku dhawaaqay maalin dhowid kala bedel aad baan ugu hambalyanaya waliba soo xusay ninka anaadka u jecelahay waran cadde oo deeqsigana ah dadkan la nool may fahanta walaalo xulashada isagoo urur kale la soo baxay aad baan ugu mahadcelinayaa isbedeladaas waxaan doonayay inuu wasaaradda naafada iyo agoonta sameeyo ilaahay wejigiisana uu la hortago may fahanta inaad yar aniga iminka mujaahid baad ugu sheegtay adeerkan dhulbaanta ka dhintay mujaahid buu ahaa oo kan ciise ka dhintay mujaahid buu ahaa giddi waa wada mujaahidiin kuwa iminka dhimanaya qaar lagu sheegayo reer hebel qaar wadaad lagu sheegayo giddi waa wada mujaahidiin xagga ilaahayba wax lagu kala soocayaa soo moogid axmedow marka waxaas wada naafoobo oo dhan inuu u sameeyo wasaaradda horena waa ugu codsaday haddana waa ku soo celinayaa haddaadan samaynna kuwa ilaahay raalli geliya oo jannada nagaga hela ayaa samayn doona war meen ahayntee tan kale ereyga ah hal jazaa'u lixsaan ila lixsaan ma maqsa yaale adeer waxa weyn asalam south somali national movement dir baan ha qabiil baan ku dagaal galay asa taariikhda hadaan dib ugu noqdo heerade indhaha lay kala qaada arod bay dhalay waa lay xiray si xawaa laba sano lay wax xukumay iyaga ay baraarujiyeen burco faarax salaadin leeyahay marriixaan oo aan aad u jeclaa ayaa xiray aniga tiim aan la socdo si xawaa burcana lagu xiray burca ayaa ku xiran sheekh mustafa mart isaguna muraayada sitoo inay yaro cas oo isaguna ku xiran wadaadada iyo qaan muslimiinka aan lagu xiran waxaana lagu tuuray mandheera bikhel mandheera ku qoran inay yar baana 18 jiray waxaa ku xiran rag 30 sano jeelka ku jiray oo waligood naag arag futadaan gacanta ku haya 2 sano maxaan meesha ku arkay ma taqaana ku qosle kaptan ku fay saaxan waa qabiilkii baa dib lay baray oo ilaahay uu ogeeyay war ma fahantay axmedow qabiilkii markaan bartay waxaan si dabaashi in la faydo ya xaq bay u leedahay ma fahantay horta nin ida gala ah loo oran jiray afgaab ayaana sii daayay markay malaha 2 bilood noo harsanayd anaga oo october noogu bishaareynaya moogta meela socotaan buu leeyahay markaasan hoos leenay kulama soconayna dhaaf cirkaa la yah wala la sii daayay saar xliifo nin sharaf badan ahaayo nagu mashquuliyey ciyaaraha maarta dhaqanka jimaha awrna loo qalayaa moogta markaa qolada qaadata yah ciyaarii dhaqanka meeshii waxbaan ku soo bartay tee ku qosla kaftu ku fahmaan maqasha seexa waa miyaad maqasha anuu seexa waa soo kuma xiri u toosi waa waa mid naag mid seexday calan walayn kulmis war xaggan u soo leexo calan walayn qaad meesha lagu wada xiran yahay ciise iyo gudubiirsi ragaaga sarsaray rag ilko saasina weligay arag heerada ilaan rag gal xayana wani ku sheegay ayaa jeelka ku barta de markaan meeshii ka tagay dadka wax rag sameen jiray sameeyay ma fahantaa dad de asad dirnimaan dagaal ku galay tii ma fahmi sort inuu ku tiis sheegta mata ase waxaan qiranayaa inaan Soomaaliya dhan u dhaxeeyo mid walbana ka gubtay mid walbana aan ilaalinayo waa ku soo dhaweeyada kala si fiican aan qadmaasada aan Saudi Indol oo aad iyo aad
وشاحي دين عيب بدن نكه الله فلما كلامنا بعده محمد عبد الناصر الشيخ علي السراد ويسقو هذا ما قعودي نافذة حس بيجي نافذة وركن نافذة على كسر مايسر لندن هوية ديس نافذة يا كنت هوية ديسابيل هذا ما قعدتي المذا حد يستكمل ده بالوركاس يوحى وقبطي يصير هولي يسبل محمد وحنا وقتها تعبت دو حنوم مع هالنقيا تفيقة صومالي ساد وبرنامج كان قبطي سداد هرايو مغليسين با ادير با سدو شاقي وحي دورتي قدوميها قرر كنافضة ياغونتا وان حالي هاي الهي هاي واسترو سدو يون شاقينا دو واسداس حداد مغليسين قررقو سيالة بدن باوو شاقيا كلي waxaan maaynaa warbixintiisa adeer baa idin sheegay kulay ilaahay ugu asturan leeyahay waana idin ku soo dhaweynayaa insha Allah assalamu alaykum aan waay haywa maasiye maxamed oo isaguna ka warbixinay balurka naafada ee uu sameeyay Saciid maxamuud Saudindool oo isaguna nin mujaahida ah abwaana dhaqanka wax ka yaqaana waxa soo dhan sheegto ahna aadna u dadalay sheekadii si aad iyo jeeraale iyo aan barnaamijyadii aad dadku jecelin TV-yada badankoodana Universal iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo Samsung uu in badan xiriir la leeyahay ba ay had iyo jeeraale idin soo daayaan iyo qaranka Soomaaliland labadaba marka bal annagu ku soo noqon doona boqorka oo isaguna oraah kale dhiiban doona Saciid bayna wali ka xisa goyn wuxuu sameeyay Saciid waxa sameeyay urur ka hooyad ugu magac dartay gabayo badan waa tirsi hooyooyin ku saabsan oo dumar ka aad iyo aad baad ugu heelisaa maaha naafada qura iyo agoomaha qura waxaad u heelisaa had iyo jeer aanu dadaasha dumar ka aad iyo aad noocooda ugu jinjeedha kolayde dumarku waa hooyooyinkeen iyo xaasaskeenii iyo carruurahleheenii waa labada jacayl yahay laakiin adigu si aaday ku sii taabtaan dumar jacayl bay ka tahay Saciid mise waa kulli waayeen jacayl baa kuuma xilleya hees baan u qaaday maalintii nimaan saaxiibnahay marka hees waxa la bariyaha damaashidan hadal dabaacsan maan maqal wadhayid indhi wax ka marka moqti dumarkiyo codkooduna daway ii ahaayeen xariis aan doogto war meelahaas deegaan dhagdhagayaan leh adeer dabtoodu haddii aad ku seexatana waa hooyo mar waa haaskaagi nabigeena kaleeyhi salaatu afdalu wa salaam wadaadada si xidoonayn kasto tusbaxsite saddex baa la jecelay siib salaada iyo dumarka iyo waxa udgoon adeer nabi aadan oo aan meel la tagin baa yiri ilaahay oo deewu halkayga ahow hayte hawa lagu soo lamaanay hoggaankay u qabatayde dambabirada hawa dhigteen lama dambabeen kaba galay maqash masar bacnaa uga soo saartay markii lagu soo tuuray mid meel lagu tuuray iyo qaawan heedade iyadu waxay raadinaysaa sameen iyo maalin haddii may faato sanadina dambigeedii baa laga soo baxay ma fahamsa isagu sawu wuxuu raadinay ya abu aadan aadan haddii ninkan waxa ku xushay abis waxa la yahay aadan ilaa walahi daraaca magacyada moqtaa suu isku raadinayeen markay aragtana way sii jeesatay sababtoo ah isqurxinta iyo kala bedelka ilaahay maskaxda u saaray waa dugta may faanti baawr ba ilaahay si waxay dhisaana way dhismaan waxay dumiyaan hadii ilaahay hanarsii way dumaan sulhul hudaybiya waa dugta nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam taladii u dambeeyseen waa dugta waxaad kala ogtahay quraanka maxaad ku maqashay suuratu rajul maad ku maqashay suuratu nisaa samaad maqal ilaahay muxuu ku sharfay makaankii baa ku xiran oo dacwada wax loo shaqo culus baadii dirtay maxaad yah ibaa baal marinaysa kan ku gooyana waa goynaya kan ku xirirna waa xirire waa ta Soomaalida laga laayahay in anigu ku aan jabayo ee aan maanta laan dheeraha ku sheeganayo inkastoo aan mar dhowna laan gaab noqon doono wuxuu yiri nabiga kaleey salaatu wasalaam war masar haddaad ku duushaan ilaa waan tagi karaaye wariyaan la gumaysan buur bal waxa wuxuu u leeyahay balada Soomaaliga balada daadan de aqoon suugaanta gabar maareed qidbeed maareed qidbeed waa shalay Ibraahim dhashay waxa weyn Ismaaciil hooyadiis haajira ya Nabiyullaah Ibraahim iyo haaskiisi intaankii boqorkii Masar hadiyadii la soo siiyay markii Ilaahay ganaaxay boqorkii ayuu war gabadhaadana kaxayso tan kaxayso gabadhiisuna may dhalinte markay aragtay ilmaha yare uu qasleeyo ayay tironiyaan ilmaha wada noolaan mayno gabadhiisina uu sharfay walaashisna way ahayd wadumar jeclaa Soomaa wuxuu ku yiri iyadoo 90 iyo wax urshi dhow ah
هرده نا إن هتري وحنكو جينا يا مل سقور هالي جينا ولا ولاشي سي مسلمات دنا هاي وقبي أشعل كيس هاي يا نوقت كيس هايتر إلهي بنتك تبيه المجرابة وعقب بروده واحد يشجع ما وضع كرنسان سلانتي سو الكيس سقور هدي يا الله يرزق قصصك إما هاي يرو يوم كرنسان وقصليه نبي الله إبراهيم قال الرحمن والسماء هرده أي النبي قولها ور هجوم يسننا دمر كودنا هدع فينا دمر واحد لش على هذا ميه سماها هذا أنا نوتش على هذا ندين رجعنا والنبي واني كتيريتي ونك رجعه نك جاب كتيرنا يمحور يا وقال حلا عشان يدي يا إلى وكله قالوا ده حرق بوهاي من البلا جسوا ده عشرة وده رجعن شال شال كيقول حرام برع يا محيش أران حضي برعي كحنت ما قالي بو حلالين يا مكت برجع هو إنك الرجع دمر كوتش عليها قلبي يسارك وحصلة وأنا ترن إلهي بأنا شرفي إن أنا لب حنا قال ديو الصمد ربك عثمان دمر كحقوق ده ذله هو كما هدي وكون يوقع قال ملاك صورته أورك كعسل عنده ما في عدورته هدي أور كعسي قط هاي ديو الصمد ما أور كعسته ورجنيمو تعال هدي قط هنا وحلا تعال هذا وعي ديك هدي تهنا والله سمو والله إلهي يجوا هذا النافنا هي دي الصمد النهاية دمر بنو بحي thank you dumaan kala ba khayleen de waliba inda qabayaashu kala ba khayleen de iyo kuwa naafada ay kala ba khayleen boqorka ayaa waxan kula warnay haade nabi maxamed kaleey salaatu alayhi wasalaam dhowr nin baa rabaa oo dira si aan soomaali u badbaadiyo etiopiana geed ugu xiro ee etiopiana badan bay bar qabay jumuqt kaftanle ya waan ragna la simante bad bay u baahayeen badisa u heli lahayn ilaahay waa dhaafi qorin ba iska soo hormariyeen jaahiliina waxa noogu soo dhiman xabado ma faanti marka in boqor waxaan ku yiri marka meesha ka dagayso anaga safaaradana la xiriiray mujaahidka u soo baxay kililka waliba ogaadeen u soo baxay Soomaalina ay ma ka sii wada farxiyay ilaa reer Sheikh Saaqi inta xulada tirsanaysay waa Cabdi Umar anaga risaalo ugu dhiibnay hadana Ethiopia aan u sheegayna adduunyadu waa giraan godon oo ruux ma meel qabsado dantiisa qofkii gabana gawaarac buu noqday gaajo Umar cudur buu buta warbaashu waa wareegaysaa intii hoos barin نبي محمد بايدين تعييه ويد شرفينا يا إلهي نقول يا يوم يشد درب بايدين الله لامبروان أح إلهي نقول يا دكتور وأكتيني إلهي نتشاش بنو ما هذا علينا دكتور ويدين ما هذا علينا ناي هذا نسور دوية هسي أكون نقضي لأن مركب دن لا ضاي نبي جن عليه الصلاة والسلام أمانة وحبك كده تشتري وحنا معايتر هذا صوص إذا دول أمانة يقولي قام يدمغس هذا قارب يدلي دهنا أنت مركب الله الله يدلان لمن يلا صعب عربتي ما وحنا كده يا جبر عربت حاجة عربت حاجة وعاصمت سو قاهرة ما نوالي سي وحنا حتى فشلنا يا هسي سو بتوع حبنا بوا بهند إلا فشل يده وتبى فاتي كل قايل كوم ليه مركو إرمت دوغليو أدي سبابا أدي سبابا يقول حلاي بانكله لحم ما كانوا ده ونونا ويداو عيني أذكر هبار بيجد عيني ما فاتي أدي سبابا يقول حلاي amran ilay ma joogine agagaarka qaahira iyo meelahaas ay dadku ku arkayeen ilaan wax maarka moqti boqolal in dhowroon oo Itoobiyaana ila wada ilmeeyay laalinta jacaylka kuma tiray jacaylka oo god lagu dhuntay Soomaagti boqolal in dhowroon oo Itoobiyaana haddii Itoobiyaan markaad maqasho una moodin ama xaraa ama habashi ama tikra kaliya ana Itoobiyaan tii horta bay faati boqolal in dhowroon oo Itoobiyaana ila wada ilmeeyay way ay waxan ugu sameeyeen boqorka ay iga dambayn doonee waxaan ogaaday de ehel iyo walaal iyo daris inaan nahay waxa karbaashay arabtiite ila haq baan u leeyahay horta ma fahantay marka wax weyn Ethiopia waxay ku wanaagsan tahay allah waxaanu ka baryayna in ilaahay inta wanaagay haysatana u daayo xaq ara garasiyo mala sanaawi xamar buu joogay ana adi sababan joogay ma fahantay horta nasiib wuxuu helay isagu ciidan wata heerade inuu garka xamar ku xirto anigu sama rabo oo walaahay aanu siidin doola ilaan aad sabab gumaysto mar rabo nabi maxamed bay magan galiyay waraa najashi iyo ahma taqana asirta kuufa shiliye boqortooyada direed ee aan ugu tala galay 414 ka wiil iminkara 41ga anigu aan kooga ahay aan xil saaray ninkani kamid yahay boqorka heerade ee ergada aan u kala dirayo marka uu horeeyay ay kulmaan ee daraasada iyo soo sameeyaan qabiil walba la soo kulmaan heerade najashi bay isku wareysanayaan 414 kaas ee sameeyaysa saldanada direed id aan ka qarinayna mala oo ilaahay nagu og yahay cadaaladna waan ku sameeyneyna waan ku faanayna wanaagayga somaha marka adisababa
markaan adisaba casirada ka saaro af ay garanayaan ma tahay samaha ma ku sheegad samayn anigu leeyahay tii inaan Itoobiyaan ma ku sheegay magu ma qaymi leeyahay adeer soo aramaad sheegnadu hadaan ku roodo aramaatiid ka hor malaha waxa la nabiga baad ka goysaa ya very interesting ma shuku tiray ma baan waxaan dhageysanay kaftanka iyo galaadaan idinku adraa u saaxiibka amriga allah u dheereeyo inkastoo ku dhaliilayo inuuna naafadi waxba u raadin wuxuu yiri ma taqaana karabdar ninkii lagu boqra geeda sarawaab karabdar kama taqaana qoladii wadaadeed oran jirtay ruuxaanta sheegtay yaa sunnihi uu ka soo horjeeda mogti ya waxa weeyaan in la sameeyo la raadso ehelu xikamkii dadkii ilaahay yaqaanay waxa reer walba ku wanaagsan yihiin ku amaanayay waxay ku xun yihiin la joojinay wal may fahanti hadan maanta ku yiraahdo waraala barnaamijka noo sameeya somsat herde barnaamijka la yiraahdo warwais caayi taqaanay isma caawi taqaan oo siciidin doole soo abaablay halkan idinka soo jeedinay hadda wariyana waan hela soco id waxay dhibataan waaye waxaanu mahad celinaynaa tifiyada soomaaliyeed inta nala shaqaysay ee na dhegaysatay ee barnaamijkayga soo daysay ee uu ugu horeeyo anoo siciidin doole la hooyan afayeenka ku sheegay covid 2011kii maalshan iyo labaatankii december waa maalin cas boqoradda ingiriisku waa boqorad soo moogta hooyana hadda tan kristanka iyo tan yuhuudda iyo tan ingiriiska halka joogta waa hooya la soco mala hooya waxaad mooda soomaalida keliya saa moogtaa idin ayaan barnaamijkii hooyada soomaaliyeed waayaheeda waxay wareysanayeen libaan yare oo nin tifigaas wuxuu ka qaybta fankii sugaanta somali channel waxaan hadlayay life bay ahayd malaha laba saacood dhowdhow meel walbaan xabadda u riday horta may fahanti dumarkiina nin fiican baan isaga dhigay in dhaqabayaashiina waan caayo dadkii waxay wallahi malaha isaga waa ka fiican horta warkuma ku dhacay dee waanu mahad celinaya sicid waa maadsan tahay iminkana waxaan rabnaa boqor iyadoo gabagaba aynu joogno waqti badan aynu hadlaynay bal adigu ahayn boqor cusub ilaahayna rajeyn uu ka aqbalo ducada bal soomaali in badan bay hadda is jiidad iyo ku jirtay dhibaato iyo isqabqabsi iyo qabiil iyo wax loo dagaalamay bal maxaad u malaynaysaa adigoo soo koobaya oo ducana raacinaya xaalada soomaalida meesha ku dambaynaysa bismi illaahi raxmaan raxiim horta ilaahay towfiiqda hana waafajiyo kulley wax badan way dumeen laakiin waxaa la yidhi madax muuqda iyo saawir midna lagama uusto dowladdan hadda inoo dhalatay ee soomaaliya adugu markaan inkastoo anigu aan dee dhaqan matelayo oo meelo badan matelayo haddana waan ku soo halqabsanayaa waa dowlad soomaaliyeed wax badan bay qabatay waxaanan qabaa soomaali si ay nabad ku gaari lahayd war wixii jira ee dowlad ee maanta taagan waan duminaynaa caqli maaha dowladda ha la garab galo ha la taageero meesha ay ka liigayso ha laga taageero wixii qalada ha la saxo laakiin kani wax aniga dantayda ma wado lugta aan qabto horumar lagu gaari maayo waxaan qabaa in la iskaashado soomaali way soo martay dhib hadday ku tusaale qaadanayso waana far keliya dareenka ku wada jira meel kasta ay soomaaliya joogto qabiilka doonto ha noqoto waxaan qabaa in midba midka kale ehel baa layahay abti baa layahay habaryar baa layahay eedaa laysku yahay wax walbaa laysku yahay jiir kasta oo soomaaliyeed uu damqanayaa marka waxaan aanu ku dardaari lahaa anigoo aan hadalka sii dheeraynayn midnimada soomaaliyeed waxay ku xidhan tahay ummadda soomaaliyeed maskaxdeeda ayay ku jirtaa ninkii qabiil waanu ka wada dhalannay dhaqan bay noo tahay wax ceeba ma aha taasna diinta ay noo bannaysa qabyaaladda ayaa xaaraana haddaan anugu qabiil sheegto oon dadkayga ku maamulo oo sidii diintu tiri aan ugu dhaqmo waxa iga soo gaadhaya ajar mooyaane waxumaanu iga soo gaadhaya ma laha marka taa anigoon ku sii dheeraanayna haddana waxaan leeahay ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa oo halkan aan aada uga mahad celinayaa saaxiibkayga aan maxamed cali xasan oo isaguna qayb weyn aad u weyn ka soo qaatay abaabulka beelaha dareed ibraahim saajin niman badan oo halkan aan ku soo koobi karayn saciid isagu waxa weeye waa sayidkii waa maanta waxaan aada hambalyo aada ugu jeedinayaa
kulankan kulan khayr qaba kulay aan waabaxaya oo waxaan u socdaa Ethiopia kulankeena dambe ayaynu insha Allah rajaynaya inuu noqdo mid khayr qaba Soomaalina waxaan leeyahay Ilaahay ma tawfiiqdeeda tawfiiq wanaagsan ay isugu soo ururiyo salaam aleykum wa hagaag boqor ku adiyad buu maasiyay waxaan imikana siinaya kalmadii ugu dambeysay isagoo soo koobay maxamed yare balna ururka naafada iyo wuxuu baahay wax ku cusanaa dadka Soomaaliyeed balna dadka naafada aan leelaawin iyo balna waxay u qaban karaan balna insha Allah kula dardaarmo waxaan kula dardaarmayaa qof kasta oo mas'uul ah oo wax garad ah kullay maantay waxaan maleynayaa qof kasta oo yaani wax garad ah uu dareemi kara naafada nooc kasta ay tahay dhibka maanta haysta iyo waqtiyada iska daba dheeraaday iyo xil kaslaanta aan ma garanaysa aan hoos loo eegin in badan waxaan jeclahay kulli arintaas in mas'uul la iska saaro oo qof kasto ma garanaysa mas'uul arintaas uu mas'uul iska saaro kulli waxaan jeclahay Soomaalidu waxay ku mahmaadaa far kaliya fool ma dhaqdo waxa afka laga sheego oo aan ficil kala hayn waa laga wanaagsan yahay wax kasta waxa fiican sida loo sheego in loo tayo galiyo oo ficil laga muujiyo insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo shakhsiyan anigu wixii karaankayga ah waa aan ku dadaalayaa arintaas la ii doortay oo adeer uu ma garanaysaa xilkeeda ii dhiibay qof kasta ma garanaysaa mas'uul ana waxa laga rabaa kulli qof keligiis wax samayn kara ma jiro laakiin haddii la isla qaato oo arintaas lagu dadaalo waxaan aaminsanahay inay ka soo bixi karto wax miro dhal ah oo beri ka maalin la yiraahdo insha Allah haddii la yiraahdo waana soo dhaweynayaa TV-ga aad buuna mahadsan yahay dhammaan dhageystayaasha iyo kamarad duubayaasha intaba assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh wa hagaag maxamed aad buu maasiye waxaan soo gaaray gabadhii waxaan sii kelmadda ugu dambeysay Saciid Indoolo isagu ahaa xudunta caawa barnaamijkan oo dhinacyo badan kaga hadlaynay balse Saciid adigoo soo koobay Soomaalida waxaad kula dardaarmayso maadaama ay tahay 26 Juun maalintii xurriyadda Soomaalida ugu horeysay gobolada Waqooyi hore Soomaaliya ay qaateen imikana ah Soomaaliland bal waxaad ku soo koobay adigoo soo koobay kelmadda himadaada kulayse waxay Ilaah aan leeyahay oo xusuusinaya Ilaahay amriga uu dheereeyo Cabdi Aadan Qays ayaa eray wuxuu sameeyay leeyahaydo nin badabcad buu soo tuntaabcad waa midida waa toorayda nin badabcad buu soo tuntay isaga tuntay toorayda oo uu daray naftiisi isaga tuntay isagaana ya nin badabcad buu soo tuntuu daray naftiisi isagoo dantiisi wadu dumiyeetiisi eriga ma fahmi kartaa isagoo dantiisi wala ayuu dumiyeetiisi war nin kasta oo Soomaaliya wadaadada dheh qabaailka dheh siyaasid dheh isagoo dantiisii wada horta dumiyeetiisii mase ilaah khaaliqa aanu leenahay oo aan laga quusan naxariistiisu falaguna waa warwareega waayaamnu daawilaha beenanaa soomaa heegadu wallaahi billaahi tallaahi aan dhaartee ilaahay magaciisa soomaaliya harsanaysa biidni raxmaan raxiim bayna ku harsanaysa soomaaliya waxaan leeyahay dalka waxaad isku haysataan inaad keligiin leedihiin wallaahi malihidina waa nalala leeyahay adduunyada nalale horta taa ogaada deriska nalale id walbo awood leh oo ognimcada ku jirtaa nalale war markaad wixii wax ka bixiso ayaad horta wixii xasilayaan taa ogaada tan kale ninka raba inuu awrka kacsado waa wax waligood ba dhici jiray nabiyullaahi maxamed wuxuu yiri qureyshay 12kiina jiliba mid walba qaraaba ku leh awrku kacsanaya soomaa ama qowqahilba sheeganaya soomaa war maad in xiweydeen waxa weeyaan ninku ha kacsada awrkiisa qabiil ha sheego anse allah idin ku dhaashay wax la hara afarta reere dirka niman kale madaluug walaagada biirsi baad u taqaaneen iyo inta koonfurta joogta ee Ismaayo ilaa iyo Djibouti ilaa iyo Ethiopia ilaa iyo Somaliland ka heerde eed ay galeen oo badan lama sheegi karo amrigana allah u dheereeyo wixii wanaagana ka talaya aqoontina dadku uga faa'iideeyaan leeyahay reerka la yiraahdo afartii baad dadreed ba sheegaya ila qabiiladu waniga sheegtay madoba dir waa sheegay mahadir oo reerkan uu ka dhashay ilaa iyo nimankan biyamaal ilaa iyo nimanka cid walba koonfurta iyo waqooyiga meel walba joogta waxaan idin leeyahay
war dadkana cafiya xilkiinana qaata daaroodna waxaa tidhahdaan maanta jaaniska bannaani waa saldanadii soomaaliye war saldanadana siiya oo idinku ku danaysta oo labadiina baarqaba isku qooqay aanu idin dhexdhexaadinno soomaaliga ma fahanti dawadiina biidnillaahi tabaaraka watacaala way soo baxaysaa alle waxaan uga mahadcelinayaa na haleelsiiyey maanta waxaan alle uga mahadcelinayaa in uu wixii wanaaga uu na haleelsiiyey ilaahay waxaanu ka baryaynaa gacmahaan arkay baa sarutaaga baryaase allahay aqbalay aamin dha ilaahay dalkaa noo dejiyo dadkayga allaha dejiyo kuwayaga dulmiga sameeyey annagana kuwa cafiya allaha naga dhigo ilaahayna kuwa soo hanuunaha ka dhigo ilaahay waxaanu ka baryanay ilaahay waxaanu ka baryanay ilaahu madaxda noo wanaaji ilaahu madaxda xumaatay waa karbaashkayagiiye ilaahu dembiga naga soo gabagabe ilaahu waanu silicnay ilaahay qax barannay ilaahu qabiil xumaantii barannay ilaahu wanaagiina sii ilaahay waxaanu ku xunnay rabbigay wanaag noogu bedel ilaahu dawadii adduunka naga dhig wasala allahu calaa sayidina wanabiyina maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam wajasaaka allahu lcanna khayr wasalaamu calaykum waraxmatullah waa mahadsan yahay siciid daawadayaasheeda qiimaha yaqaayaha mudanow intaa waxaan ku soo gebagabaynay ama inoogu dhammaaday barnaamijkii khaaska ahaa ee caawa oo bishu ay tahay 26-ka June kuna beegan maalintii xorriyadda soomaaliyeed ugu horreysay laga taagay gobolladii hore ee waqooyi ee soomaaliya iminkana loo yaqaano somaliland taasoo ay nagala qayb galeen ninka caanka siciid indhoole oo isagu ah abwaan mujaahid iyo weliba dhaqankana wax badan ka yaqaana soomaalida aad iyo aad u yaqaan wax walba iyo weliba boqorka cusub ee beesha direed cabdirasaaq xajaadan iyo weliba agaasimaha ururka naafada ee ka dhisan london ee loo yaqaano hoyo disability action group ee u dhisay siciid indhoole maxamed cabdinaasir sheekh maxamed cali salaad oo intuba halkan ku sugan oo aan ku qabanay weliba hodheelka safana ee ku yaala galbeedka london oo isagu u suurtageliyay mar walba tv-ga somsad inaanu halkan daawadayaashayga uga soo gudbino barnaamijyada noocaan oo kale ayaanu filanaya waxbay xaysanayaan barnaamijkan oo idinla socodsiinaya oo idin soo saaray anigu axmed cawil ismaaciil axmed london iyo sawir qaadistii iyo film qaadistii maxamed cumar sheekh aadan dhammaantiin waxaad kaga tegaynaa intaynu barnaamijkan la milmi ku kulmi doono insha allahu tacaala assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu